arindiga waa xirfad ka mid ah xirfadaha sii dabar go'aya oo ay Soomaalidu dhaqan ahaan u leedahay. Balse Maxamed Jeelaani oo in ka badan rubuc qarni ka soo shaqeynayay farsamada dharka arindiga waxa uu ku adkeysanayaa in aysan jirin xirfad kale oo uu nolol maalmeedkiisa ka soo saarto. Taas beddelkeedna waxa uu door biday in uu sii wado shaqadani oo ah mid uu ka dhaxlay aabihiis ilaa awoogiis. شخدان كجرنا وقت شخدان وحا قصو قارن هذوغي كويا شيء مانا يعني هذوغي انقدح لاني سدن سنة انكو شخينا شخدان هذو جيد انا حد استو درميل كلا ديوذا لك كينا كان معنا وحا هذه معنا حد العكس سحر معه معنا حد أبت تون دولار تون إلو دولار دونتي أقالي مرك أنا كشخدان ما دا فكر أنا قد دوابين على halkan waa qayb ka mid ah gurigiisa oo ku yaala xaafadda Baqdaad ee magaalada Baraawe. Maxamed waxa uu maalin walba warshad gacmeedkiisa ku soo saaraa hal ama laba maro oo alindi ah, kuwaasi oo laga sameeyey dhuman isugu jira midabo kala duwan, ugu dambeynna laga soo saaro macawiis, shaar, cimaamad iyo sidoo kale koofiyad. Maxamed oo isaga oo ku hadlaya lahjada Barawaaniga u waramay V O A ayaa ka sheekeeyay dhaqaalyarida soo wajahday maadaama dharka uu isaga soo saaro ay yihiin kuwa ka qaalisan kuwa dibadda laga keeno oo ay inta badan bulshadu xirato, taasi oo sababtay hoos u dhac ku yimid iibsigooda. dhaqaale la'aan na haysa dharkeen hadeertaan badanaa waxaa laga keenaa Shiinaha. Waa aragtay suuqyada Soomaalida dharka oo hadda isticmaalaan ay gashtaan ciidooda iyo dharka si maalinlaha ay u gashtaan waxaa laga soo gadaa suuqa, marka dharkaasoo Shiinaha laga keenaa, marka suuqeena saas ugu baxay meesha, waayo dantana waxaa nagu qasbay haddii oo dharkeena la gadanaynin in ciyaalkeena shaqo kale inaa barno si ay ugu shaqaystaan. Awalka hore waalidiinteena dhaqaalay haysteen duman iyo waxyaabo badan la keeni jiray, dhaqaalaha kasoo baxana guryaha lagu dhisi jiray, haddana meesha dhaqaalo dhan kama soo galaayan. Maxamed ayaa si kastaba xusay fursad kale oo u furan oo ah in uu hadda dalab ka helo Soomaalida ku nool qurbaha, taasina ay tahay midda keliya ee u suurta gelisay in uu sii joogteeyo xirfadiisa. Kaziyaagana kuwano America, Australia, London. Shaqada hadda aa u jeediin wadamada sida Mareykanka oo kale, Ingiriiska, London iyo Kenya intaba way qaadi jireen. Meel kasto ay Soomaali ku joogaan oo gaar ahaan weliba reer Baraawe ay u badan yihiin aa loo qaadi jiray. Kenya ugu badnaa loo qaadi jiray. Waxaan haddii ilindigaan aa sameysid hal ilaba laga yaabo in lagaa gato, saas oo kale uma gadaan. Marka waxay u badan tahay in dhaqankan ama farsamada inay saas kulunto. Guud ahaan farsamada gacanta oo ay Soomaalidu hodanka ku tahay ayaa wajahaysa khatarta ah in gabi ahaan ay meesha ka baxdo maadaama uu sii yaraanayo iibsiga wax soo saarka. Waxaa intaas sii dheer jiilka soo koraya oo u jihaysta xirfadaha casriga, taasi oo horseeday hoos u dhac ku yimaada gudbinta xirfadaha iyo aqoonta dhaqanka. Waxaa sidoo kale jirin dadaalo lagu ilaalinayo laguna soo nooleynayo farshaxanadan iyada oo loo marayo waxbarasho, barnaamijyo tababar iyo taageerada suuqa oo muhiim u ah ilaalinta dhaxalka hodanka ah ee dalku uu leeyahay.